soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo khamiis ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo guddoomiye mursal oo sheegay in doorashada waqtigeedii ay ku dhacayso islamarkaasina rajadii madaxweyne farmaajo ee fila soomaaliya god dheer ku riday maadaama maalmihii u dambeeyey ay doonayeen inay waqtigooda kororsadaan ay kursiga madaxweyne farmaajo oo waqti ku darsado si kastaba ha ahaatee mursal waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya oo iminka ku sugan dalkaasi turkiga ayaa waxa uu sheegay riyadaasi waa riyo aan u rugoobeynin marnaba fila soomaaliya si kastaba ahaatee tan ayaa ceel dheer ku ritay rajadii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ka hadlay warar ku aadan in dowladda haatan jirta ay muddo kordhin ay sameyn doonto islamarkaasina ay qorsheynayso in ay ayada go-aankaasi gaarto taasi ayuu waxa uu yidhi mid lala qabo ma ahan waxaana go-aan gaari karo oo keliya baarlamaanka federaalk soomaaliya waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah islamarkaasina muddo kordhin aysan jiri doonin aysan ku dhicin in fila soomaaliya ee marnaba samayso taasi waxaa loogu fadhiyaa aqalka sare iyo dowlad iyo baarlamaanka federaalk soomaaliya ayuu yidhi waxaan rabaa inaan hal qodob si fiican u fahamsiiyo shacabka soomaaliyeed doorashada waxaa loogu talagalay ayuu yidhi baarlamaanka oo kale ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare muddooyinkii u dambeeyey ee aan kasoo gudnay wuxuu yidhi aan kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay 2016 doorashadii la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban aad u dadban marka waxaa la dooranayaa ayuu yidhi waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 54 oo aqalka sare ah sidaasi awgeed waxaa ila tahay ayuu yidhi taas in xal loo waayid maayo taasi xal loo waayi maayo ayuu yidhi maadaama doorashadaasi ay iminka waxir ay ka dhiman tahay saameynta ka dhalatay cudurka caabuqa 19 oo soomaaliya soo gaaray ayaa sababay ayuu yidhi in hakiyo hawshihii ama la hakiyo howlihii labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya taasoo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka si kastaba ha ahaatee haddii uu mar caabuqa 19 uu hawada ka baxo waxaa qasab noqonaysa in baarlamaanka uu fadhigiisa degdeg ah yeesho islamarkaasina doorashadii ee sidii u sii socoto si kastaba ha ahaatee rajadani ama hadalkani kasoo yeeray mursal ayaa ceel dheer ku ridaysa rajadii ahayd madaxweyne farmaajo fila soomaaliya maalmahanba lagu xamanayay in ay shir albaabada u xiran ay ka leeyihiin islamarkaasina kuma marsiyo rabaan cudurka caabuqa 19 laba sane dib ay u cishi rabaan taasi ayaa niyajab ku ritay maanta madaxweyne farmaajo dhinaca kale taliska booliska oo amar kasoo rogay gaadiidka dadweynaha islamarkaasina bandowgii aad u sii adkeeyey taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa digniin adag oo u diray gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya muqdisho gudaheeda islamarkaasina amarka ku sheegay inay si degdeg u qaataan iyadoo ay jirta xaalad ka hortaga faafidda caabuqa 19 islamarkaasina si weyn feejignaado xanuunkani ayaa waxa uu digniintaasi soo saaray ama uu kasoo baxday taliska ciidamada booliiska federaalk soomaaliya taliyaha booliiska soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay kaga digayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qaadaan dad aada u fara badan islamarkaasina aan loo baahnayn loo baahan yahay labo barbar inay qaadaan waxa uu sheegay in sababta ay tahay iyadoo laga feejignaanayo faafidda cudurka caabuqa 19 islamarkaasina loo baahan yahay wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qaadaan tiro ka yar intii hore ay u qaadi jireen islamarkaasina gaariga loo baahan yahay inuu firaaq noqdo taliyaha booliiska soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay haddii awaamirtaasi ay fulin waayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha dowladda inay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan islamarkaasina jagboondiga ugu horreeya lagu qaban doono maalmaha dambe waxaa sii kordhaya amaamirta kala duwan ee ku saabsan in laga hortago caabuqa 19 islamarkaasina soo saarayso dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadweynaha ayaa waxaa ugu baaqay inay ayaga naftigooda aysan raacin gawaari aada loo buuxo maadaama cudurkani caabuqa 19 oo si weyn u faafayo dadweynaha ama dadka gawaarida ku shaqaysta ee BL-ada waxaa loogula taliyey halkii 10 qof uu qaadi jiray iminka inuu 5 qof uu qaado kii 20 qaadi jirana waa inuu 10 qaadaa kala ubar waa inuu qaadaa ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ku geeriyooday ama geeriyooday goordho lasoo sheegay allaha u naxariistay waxaa dalka jabuud ku geeriyooday xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala dalkaasi jabuuti guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday kaga tacsiyeyey geeridii ku timid allah u naxariistay xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi ama bartiisa gaarka ee kusoo qoray guddoomiye mursal ilaahi ha u naxariistay xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye muddooyinkii dambe ayuu ku xanuunsanayay dalka jabuuti waxa uuna ku geeriyooday dalkaasi jabuuti xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayuu ka tirsan yahay
ay allaha u naxariistee jannaha ka waraabiya, ayuu yidhi. Annaga iyo ehelkiisii samir iyo iimaanba allaha naga wada siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal. Xildhibaanka ku geeriyooday dalka Jabuuti ayaa noqonaya xildhibaankii labaad ee ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya oo bishan gudaheeda ku geeriyooday dalkaasi Jabuuti, waxaana maalmo ka hor isbitaal ku yaala Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada qaarkood ayaa baraha bulshada ugu tacsiyeynaya xildhibaankii ka tirsanaa asxaabtooda. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo sheegay in aysan gaarin lacagtii ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasna dhegta dhiigga u dartay, xukuumadda Puntland ayaa xaqiijisay in aysan waxba kasoo gaarin lacagihii min hal milyanka ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay fasaxday dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, islamarkaasina ay sheegtay in waxba soo gaarin. Shalay ayay ahayd markii wasiirka tirsan Jubbaland uu sheegay in lacagtii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay halka milyan ah ay weli soo gaarin. Aawal, lacagtii bankiga maalin kasta ayaan fiirinaa, lacagta ma soo lugeynaysaa, ayuu yidhi. Wasiirku xigeenka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi oo xalay ku hadlay guddiga Puntland u qaabilsan 1919 ayaa caddeeyay in aysan jirin wax lacag ah oo ugu timid dowladda Soomaaliya islamarkaasna ilaa iminka ay soo gaarin. Wasiirka warbaahinta weydiisay in ay Puntland soo gaartay lacagtii federaalka sheegtay oo loo fasaxay dowlad goboleedyada ayaa ka jawaabay lacagtaasi aysan Puntland weli ka helin dowladda dhexe islamarkaasina weli ay sugayaan. Hadalkan wasiirka Puntland ayaa kusoo beegan maalin kadib markii dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegtay in aysan waxba kasoo gaarin lacagtii dowladda Soomaaliya u fasaxday dowlad goboleedyadaasi si loogu isticmaalo la tacaalida 1919. dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayr ayaa hore u sheegay in ay si toos u fasaxayaan lacaga min hal milyan ah oo maamul goboleedyada loogu talagalay islamarkaasina looga hortago cudurka 1919, tii ayaa ilaa iminka soo bixin islamarkaasina ceeb ku noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay sheegeen inay hore u fasaxeen laga yaabe inay meelo kala martay. Dhinaca kale, dowladda oo magacaawday taliyaha ciidanka asluubta qaybta galmudug islamarkaasina taliye cusub loo magacaabay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeya Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu maanta magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybta dowlad goboleedka galmudug islamarkaasina soo bandhigay qofkii uu magacaabay. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilka taliyaha ciidanka asluubta qaybta galmudug waxaa loogu magacaabay sarreeya Guuto Maxamed Sheikh Cumar Xirsiile ayaa lagu sheegay warbixinta. taliyaha cusub ee ciidanka asluubta qaybta galmudug oo loo magacaabay ee Xirsiile ayaa horey waxa uu ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar islamarkaasina horey xilka looga qaaday. magacaabista taliyaha guud ee ciidanka asluubta galmudug ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaawday taliyaha ciidanka asluubta qaybta Jubbaland islamarkaasina si weyn loo bogaadiyey in asluubta iminka ay maamul goboleedyada u magacaabayso xilalka asluubta. si kastaba ha ahaatee, taas ayaa si weyn loo bogaadiyey.